ده هو ديال كسول على سيد ميدي يفضل انا هديانو كو سبتا سبسكرايب صار كم بين كفر دا ورك يو قدام بي مدح وين فرماجو اول لي هي فشل كي يو قدام بي ايو كدعي كدي ماركي ويركي اس واي ال دات كشعب الصومالي ايرل مقدشو اسوي دين يتون سؤال هدبا قرب كاسي حساسية هي يقول دردي فرماجة يا إذي حينا داود يا الحساء هاتي أهل السنة والجماعة أو هشيس عرس لقارتي دولة فدرالك صوماليا مدوينك قدام بيسي حيسة هالكاس كتاقنيت مدش يحس بيدا قرن أو دقنين عرس أصوصاري وزير داو هو قامي رزر وزاري حسن علي قيري مراكن كأوب بقاذيي هشيس كأهل السنة والجماعة إيو دولة فدرالك صوماليا قدام بدا سيا مقليسا هدي كلام كو أمكو هرينو قدام كو هرينو مدعوين فرماجة أو فشل سد حسن كي دبنا حنا كقب بيقمي حساء هاتي وحلية ويركي إسواي أهل ويركي كوحي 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 نقضونا في الله صوماليا حساء هاتي قراصر أي فلقين يا أرمه أمنية إيو فشل كا مدحوين فرماجة مدحوين فرماجة وحا شعبك الصومالية كاسو قيان إن لوغو جوابا تون سؤالو هذا بتونك سؤال وتقدم ككوبان يا أحسدي الشباب كوي مادين هوتيل إس واي إل أو مدح تويد أجر تبقول تلا وهل كي أت شركة قمانيسي أما سيحانيسي لوا محا إسكو صوب بيغي تراكوب كبوليس كأو سدح مالين كليا كالسعودي كوماند بوليسية يوير كالشباب إيكو صوب قادين مدح تويد أكتيدا محا كجر إن هوبكي الشباب الشباب كي لديلي أي شخصيات خاتين سي أن لو بارين شباب إن دولدة كمل من أي الله شيخ يا أدنوات شيخ تي أو ما وحالي لي أدنوات شيخ تما أقاضن كرنا إن وير كانوا حبنا دولدة كتير سن أي فوضي يعني إسلام مركزين خلالي أت كتحي قضبك أفراد تاني وقرش عصب أو حالس أح محاكا ديار سن دولد أهم بو خبرادا أمنيغا وحي شيخين إن أي حالسكو جيران هوتيلا دا كفوق أغاقار كعيدا مادا أو دعي كرتا إن سيدان أو كلي ويررو محامان تي يبري أما مالين كلا كاغا كاقبان كرتا أما كاغا قدبان أيا ليري مدح وينو وقضب كل حادي مدان إناد الشباب لبسان وكسو أفجاري دونتو أيا نو شيكتي وحانا كو بلابان أيا سند كاغي أفراد شبابنا مدح تو يدي أيا يسو غلينا أيا يسو غليان محاكو حل أح سيداس او هرتاجي دونتا حالي أيا حبين هرا أيا هيد ماركي اس واي ال oo boqol tilaba ku jirto ay gudaha u soo galeen qodobka 7aad mar hadii ay weeraro 3 sano kadib filaa Soomaaliya ku soo socdaan ma u aragtaa inaad adiga halis ku jirto ama aad halkaasii ku waayi karto naftaada qodobka 8aad maxaa muuqata inaad ku guul dareysatay dhammaan balad qaadiyadaadii aad sameysay ee waxa rajo ka qabtaa inaad mar kale hoggaamiso Soomaaliya hadii ay tahay jawaabtaada ha maxaa ku qaban karta aliri muddo kale hadii aad ba hal xabo oo aad ka qaban wayse balan qaadiyadii hore aad shacabka ka balan qaaday adigoo muddo 3 sano ah joogay asa ahaad taasi waxba soo kordhimayso qodobka 9aad shacabkii ku aaminay kugu farxay kuna hambalyeeyay 3 sano ka hor maanta ma ka warqabtaa oo xataa ma u tiicsiidaysay weerarkii ugu dambeeyay waxa la yiri meed kay u dambeeyay waxa u dambeeyay kii iminka dusha lagu sii wado meedkii u dambeeyay ee iminka hotel SYL ayaa u dambeeyay muu tacsiidaysay marka warqabtaa waa maya qodobka 10aad maalin waxa fagaaro ka sheegtay inaad tahay rajadii ugu dambeysay ee shacabka Soomaaliyeed waa run way ahayd hadda rajadaasi ma qaban shacabka ma ka warqabtaa mise waa ka rajo dhigeen ayuu yiri mise waa ka rajo dhigtay ayuu yiri qoraalkani waxa soo qoray qoraasare ee dhanka amniga falaqeeya siyaasina ah Xuseen Cabdullaahi Maxamed asigoona u gooniyay dhinaca kale hadii aan eegno qodobka kale ahlu sunna wal jamaa'a ee dawladda federaalka Soomaaliya oo heshiis taariikh gaar ah isla markaasina galmudug la rajaynayo in iminka la dhiso wararka laga helay magaalada Dhuusamare ayaa sheegay in heshiis laga gaaray khilaafkii u dhaxeeyay dawladda federaalka iyo ahlu sunna wal jamaa'a ku aadna arrimaha dhismaha maamul goboleedka oo muddadii u dambeysay halkaasii khilaaf soo gaaray isla markaasina hakad geliyay dhammaan dhismihii iyo wada shaqeyntii dawladda wada hadallo maalmihii la soo dhaafay u socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo hoggaamiyaha ahlu sunna wal jamaa'a ayaa kama dambeystay waxaa saaka la gaaray heshiis buuxa iyadoo la xalliyay dabashooyinkii dhanka ahlu sunna ayaa caqabadihii ku horgudmanaa geeddi socodka dhismaha maamul goboleedka isla markaasina muddooyinka u dambeysay malaayiin doolar ku bixisay ahlu sunna ayaa loo ogolaaday in 20 kursi oo xildhibaanada oo qoondada baarlamaanka galmudug kaasoo ka imaanaya 89 kursi ee baarlamaanka la siiyay dowlad goboleedka galmudug waxaana gobolkan ahaan kan ugu weynaa ee ay isku hayeen waana qodobkii ugu weynaa ee ay isku hayeen dawladda federaalka iyo ahlu sunna wal jamaaca maadaama ahlu sunna dalbanaysay in la siiyo 35 kursi oo qayb ka ahaa heshiiskii hore sidoo kale wasaaradda waxa ay sheegtay in arrintani la gaaray kadib wada hadallo u socday mudanayaasha
ما هذا الياش السعودي مدوين كي لصور دافي الدولة الفدرالية للسنة والجماعة يدو قضب كأقوين أي اسكو حيين لبدا دينا أي اهد أرنت حوليست بارلمان كي يقون دادا لغسين يا أهل السنة هشيز كان أي لغو حسي إن أي قعانكو كيستين ودياش دخن كقنع ستادة سياسيين تشق أي شخصيات كمقع عليه كسو جيدة ديگانة يباش عالم كأو أي وزارة تشاكتي إن أي دادال وين أكوب حسي dhanka kale xildhibaan mahad salaad oo ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ayaa bartiisa facebook ku soo qoray ahlu sunna iyo dowladda federaalka soomaaliya ay heshiis ka gaareen khilaafkii taagnaa una mahad celiya ra-iisul wasaare xasan cali khayre oo dadaal badan ku bixiyay arrintaasi waxaan soo dhaweynayaa heshiiska laga gaaray kala aragti duwanaanshihii dowladda federaalka iyo ahlu sunna waaljamaaca ee dhismaha galmudug waxaana u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xasan cali khayre oo waqti badan geliyay sidii arrintani loo xalin lahaa waxaa sidoo kale uu mahad celinayay wasiirka arrimaha gudaha xildhibaanadii iyo ganacsatadii ka shaqeeya inuu miro dhalo qodobba heshiiska maanta la gaaray ayuu yidhi mahadsalaad oo asigana markii hore kasoo jeeday halkaasi islamarkaasina qaabkii dowladda wax u waday si weyn u dhalilsanaay dhinaca kale xisbiga madasha qaran oo hogaaminayo sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud ayaa digniin culus usoo diray wasiirada uu hogaamiyo ra-iisul wasaare xasan cali khayre madasha xisbiyada qaran ayaa ka hor imaanaya hindisa sharciyeedka hay-adaha aan dowliga ahayn ee 2019 ay soo gudbisay wasaaradda qorshaynta islamarkaana ay maanta ka doodayaan wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya uu hogaaminayo ra-iisul wasaare xasan cali khayre madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay macnaha ugu weyn ee ku duugan xeerka uu yahay in ay wasiirka u suuro gasho go-aanka gaarista meesha iyo sifada hay-adaha deeqaha bixiya u qaybinayaan kaalmooyinka dibadda ay ka yimaadaan iyadoo hay-adda shaqadeeda aan lagu qancin lagala noqon doono ogolaansho go-aanka wasiirkuna yahay kama dambeys madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay in hindisa sharciyeedkan ay hay-adaha aan dowliga ahayn aan dowliga ahayn uu qaban caqabad ku noqon doono heshiisyadii lala galay somalilan oo dhigaya in aan la siyaasadeyn arrimaha gargaarka bini-aadinimada iyo sharciyada horumarinta iyagoo laga dheeraanayo soo saaristii go-aamo ama sharciyo abuuri kara kala fogaansho ama hoos u dhac ku yimaada kalsoonidii labada dhinac sidoo kalena madaxda ayaa xustay in ujeeddada heshiisyada laga lahaa ay ahayd in la abuuro jawi sahli kara wada hadal micno leh oo dhex mara xukuumadda dhexe iyo somalilan sida loogu miro dhaliyo midnimada la isla garto ayaa la yidhi madasha xisbiyada qaran ayaa xukuumadda talada haysa u sheegay inay waajib ku tahay sii ambaqaadidii ballamihii hore ee loo galay iyo dadaaladii ku aadanaa soo celinta midnimada iyo karaamada ummadda soomaaliyeed ee lagana taxadiro tallaabo kasta oo xagal daacin karta dadaaladii hore ee u socday si loo baajiyo dhaawaca ku yimaada dhab u heshiisiin dhex marta ummadda soomaaliyeed iyo jahwareerkaasi siyaasadeed iyo cadaalad la-aanta ku kala irdheeyeen ayaa la yidhi loona xaqiijiyo walaaltinimadii aan ku dhisnayn handadaad iyo cagajugleyn siyaasadeed ama sharci ayaa la yidhi haddaba madaxdii xisbiyada qaran oo arrintaas kaga digaya ayaa arrintaasi yidhi dhinaca kale haddii aan qodobka ugu dambeeyo aan raaciyo daawadayaal maraykanka oo si weyn u taageeray heshiiskii ahlu sunna waaljamaaca ee saakay safiirka maraykanka u fadhiya soomaaliya ambasador donald yamamuto oo ka mid ah xubnihii beesha caalamka ayaa waday dadaaladii wadahadalada ahlu sunna waaljamaaca iyo dowladda dhexe ay soo dhaweeyeen heshiiskii ay wada gaareen dowladda soomaaliya iyo hogaamiyaasha ahlu sunna waaljamaaca donald yamamuto oo soo saaray war saxaafadeed ayaa sheegay in dowladda maraykanka ay mar kasta ka go-an tahay inay taageerto heshiisyada noocan oo kale islamarkaana ay hubiso hirgelintooda si loo gaaro nabad iyo xasilooni siyaasadeed oo ka hirgasha soomaaliya maraykanka wuxuu bogaadinayaa gorgortamayaasha howsha adag qabtay si loo gaaro heshiiska loo wada dhan yahay kaasi oo sugaya xasilooni iyo barwaaqo dowlad goboleedka galmudug oo saf muhiim u ah oga jirta dadaalkeena isku jirka ah ee laguna dagaalamayo al-shabaab ayaa lagu yiri war saxaafadeedkaasi donald yamuto ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan tanaasulka adag oo ay sameeyeen dowladda dhexe iyo ahlu sunna waaljamaaca oo ku saabsan qaabka doorashooyinka iyo qaybsiga xubnaha baarlamaanka isagoo ugu baaqay labada dhinac inay hirgeliyaan heshiiskaasi
waxaan aqoonsanahay oo yiri dadaalada dib u heshiisiinta ee ku jirto ka jirto dalka oo dhan, iyadoo kale tanaasulka adag ee ay sameeyeen labada dhinac ee ku saabsan qaabka doorashada iyo qaybinka wakiilnimada baarlamaanka. Waxaana dhiirigelinayaa, uu yiri, hirgelinta heshiiska, ayuu yiri. Donald Yamuto ayaa ugu dambeyntii xusay in dowladda Mareykanka ay ka go'an tahay inay fududeyso gargaarka bini'aadinimada, kaalmada amniga iyo horumarka dhaqaale ee dadka reer galmudug, maadaama uu sheegay in gobolkaasi yahay muhiim u yahay mustaqbalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Donald Yamuto ayaa sheegay in galmudug uu yahay gobol muhiim u ah horumarka mustaqbalka Soomaaliya. Safaaradda Mareykanka waxaa ka go'an fududeynta gargaarka bini'aadinimada, kaalmada amniga iyo horumarka dhaqaale ee dalka reer ee dadka reer galmudug, ayuu ku soo gabagabeeyey hadalkiisa. Hadalkan ka soo baxay Donald Yamuto ayaa ku soo aadaya xilli maanta ay dowladda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna wal Jamaaca ay heshiis ka gaareen khilaafi ka taagnaa doorashadii galmudug, iyadoo Ahlu Sunna loo ogolaaday inay baarlamaanka ka hesho 20 ka tirsan xildhibaanada galmudug, xildhibaanada galmudug, si halkaas heshiis waara loo gaaro, taasi oo lagu sheegay inay tahay guul u soo hoyatay, maadaama muddooyinka u dambeysay ee halkaas ka jirtay khilaafo xooggan, isla markaasina malaayiin doolar lagu bixiyey. Halkaan naga daawanaysa waa Cali Sida Media, fadlan nala joog daawo qodobada xiga.